warka soo baxay bangiga horumarinta afrika ayaa lagu xaqiijiyay in maamulka sanduuqa horumarinta afrika uu ansixiyay in la bixiyo lacag gaaraysa 5.4 milyan oo dollarka mareykanka taasoo lagu taageerayo gurmadka dadka soomaaliyeed ee abaarto ay sida daran ugu saameysay gobolada dalka deeqdan ayaa waxa ay ka kooban tahay sida lagu xaqiijiyay maalgelin dheeraad ah oo lagu sameynayo barnaamijka caalamiga ee xaqiijinaya in dadku ay helaan cunto iyo sidoo kale nafaqo maadaama xaaladda abaartu ay tahay mid saameynteedu ay sarreyso sidoo kalena waxaa lagu xaqiijiyay inuu yahay mid diiradda saaraya 6 gobol oo ka tirsan dalka ujeedka bangiga adduunka ee lacagtan uu ku yaboohay xilligan ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay mid qayb ka ah ansixin la sameeyey sanadkii 2021-kii bishii Noveembar islamarkaana la meelmariyey lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Mareykanka taasoo loo qoondeeyey in lagu maalgeliyo dadka reer miyiga ee gudaha Soomaaliya mashruucaasoo gacan ka geysanaya in xooluhu ay helaan cunto, biyo iyo sidoo kale in dadkuba ay si la mid ah helaan agabyada ay u baahan yihiin ee adeegyada cunto, biyo iyo sidoo kale caafimaad intaba sanadkii la soo dhaafay waxaa uu xaqiijiyay bangigu in abaartu ay ahayd mid saameynteedu ay tahay mid marba marka ka dambeysay sii kordhaysay sidoo kalena waxay sababtay u nuglaasho yaraanta cuntada dhaqaale xumida colaadda iyo sidoo kale taariibka oo ay dhiirigeliyeen dhibaatooyinka abaartu ay ka mid tahay oo ka jira gudaha dalka sida uu sheegay gaasimaha guud ee bangigaasi waxaa sidoo kale bangiga adduunku xaqiijiyay in gurmadka cunto ee la gaarsiinayo dadka soomaaliyeed in loogu talagalay inuu ka yimaado dhinaca aagga ukrain balse colaadda ruushka iyo duulaanka dalkaasi lagu qaaday ayaa la xaqiijiyay inuu guud ahaanba meesha ka saaray adeegyadii cunto ee loogu talagalay inay ka yimaadaan dalkaasi kuwaas oo ah in raashinka gurmad ahaanta soomaaliya loogu qoondeeyey 50% loogu talagalay inuu ka yimaado dekedaha waddanka ukrain taasi waxay sababtay in walaaca uu sii kordho isla markaana 5 milyan oo qof ay wajahaan xaalad cunto yari oo aad u daran isla markaana reebta walwal aad u baahsan sidoo kalena waxaa bangiga adduunka warbixintiisa uu ku sheegay in uu qabo walaaca ah ilaa bisha Sebtembar sanadka 2022 in xaaladda cunto yarida iyo sidoo kale macaluushu ay tahay mid saameynteedu ay sii kordhi karto sida lagu sheegay warbixintan hawleen dhacda CBA Muqdisho.